salaamullaahi calaykum qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada oo isku raacay dhammaantood inay xiriirka u jiraan dowladda xasan sheekh maxamuud iyo go-doon soo wajahay dowladda federaalka soomaaliya. madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kaleeta darajadiisa u soo celiyey jenaraal farmaajo horey uga xayuubiyey darajooyinka ciidan iyo xuquuqda kamid ahaanshaha ciidamada qaranka soomaaliyeed. senator gaagaab oo shaaca ka qaaday in xasan sheekh maxamuud oo uu reerkiisa ka safay xilalkii muhiimka ah ee dowladda isagoo dhaleecayn kala duldhacay sheegana in farmaajo loo darsaday iyo magacaabitaanka gudoomiyaha gobolka banaadir oo meel gabagaba maraysa. qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV. haddii ay tahay markii kuugu horreysaan soo booqato ama ogana subscribe saarto youtube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsan. dowlad goboleedyada ayaa ku eedeeyay dowladda xasan sheekh maxamuud inay sameynayso qorshayaal wax isdabamarin ah iyagoo si wada jir ah ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud. dowlad goboleedyada ayaa tilaabadii koowaad oo ka dhana dowladda xasan sheekh maxamuud isku raacay waxayna si rasmi xiriirka ugu jareen dowladda federaalka soomaaliya. war-saxaafadeed si wada jir ay kusoo saareen galmudug, koonfur galbeed, hirshabeelle, jubbaland iyo puntland ayay gabi ahaanba ku joojiyeen xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe. wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada waxay isku raaceen in dhammaan shaqooyinkoodii ay joojiyeen ay la lahaayeen dowladda federaalka kadib markay ku eedeeyeen dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay sameynayso qorshayaal wax isdabamarin ah iyadoo hoos u dhigaysa dhaqaalihii ay qaadan jireen dowlad goboleedyada. maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay jebisay heshiisyadii horey ay u kala saxiixdeen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. heshiisyadaas oo kala dhacay heshiiskii Addis Ababa ee sanadkii 2019, heshiiskii Kismaayo ee September 2019, heshiiskii Kampala December 2019, heshiiskii Nairobi January 2020 iyo heshiiskii Muqdisho Agoosto 2020 oo dhammaantood la sheegay in ay jebisay dowladda federaalka Soomaaliya. wasiirada dowlad goboleedyada waxay isku raaceen in la joojiyay dhammaan wada shaqeyntii wasaaradda maaliyadda ayagoo xiriirka u jaray in ay la shaqeeyaan diiday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ilaa iyo inta ayay yiraahdeen ay dowladda federaalka uga soo laabanayso xayndaabka sharciga ee wada shaqeynta dhinaca maaliyadda. wasiirada ayaa dhammaantood waxay ku kulmeen aaladda fogaan aragga waxayna go-aamiyeen oo ay sheegeen inaysan la shaqeynayn dowladda dhexe iyagoo soo saaray war-saxaafadeed ay ku saxiixan yihiin 5 wasiir ee dowlad goboleedyada dalka. arrintan ayaa durbadiiba ceel ku sii ridaysa wada shaqeyntii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxayna tani khatar ku tahay xukunka madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaas oo la kulmaya cadaadis adag oo uga imaanaya dhinaca dowlad goboleedyada. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa garaadihiisii jenaraalnimo iyo xuquuqdiisii ciidan u soo celiyey jenaraal cabdalle oo horey u darajooyinka uga xayuubiyey madaxweynihii horeeta ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo. madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeye guuta cabdalle maxamed dhammaan darajooyinkii xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. madaxweynaha ayaa digreeto u cuskaday qodobka 87 iyo qodobka 9 ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. madaxweynaha ayaa ku saleeyay xeerka madaxweyne ee sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee lambarkiisu yahay LR 14 soona baxay sanadkii 1970. sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu qaatay go-aankan kadib markuu codsi u soo gudbiyey sareeye guuta cabdalle maxamed oo dib loo eegay muhiimadda ay leedahay in dib loogu celiyo xuquuqdiisii iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka. sareeye guuto cabdalle ayaa laga bilaabo maantay waxaa saxiix madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu xaq ugu yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharciga uu ogol yahay iyadoo xeerkan uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ahaa
oo ka horeeyay ayaa lagu yiri dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heerka madaxweyne ayaa dhaqan galay marka uu saxiixo oo ku beegan 30 Agoosto 2022 taas oo lagu baahiyay warbaahinta dowladda si rasmi ah u dhaqan gashay. waa tilaabadii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib sargaal ka tirsan dowladda darajooyinkiisa iyo xuquuqdiisa ciidan ugu soo celiyay. horana waxaa sidaan oo kaleete loogu soo celiyay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay inuu ka xayuubiyo darajadii iyo xuquuqdii ciidanimo ee uu lahaa. arrintan ayaa loo arkaa mid muhiim ah waxayna koow ka tahay sixitaanka qaladaadkii ka dhacay xukunkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo lagu eedeeyay inuusan sharciyan u eegayn qofka uu dagaalka siyaasadeed ku qaadayo balse uu eegayo inuu ka soo horjeedo aragtidiisa. Senator Gaagaab gudoomiyihii ku meel gaarka ahaa ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan qaraabadiisa gaarka uu siiyay xilalka muhiimka ah ee filla Soomaaliya. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo mar soo noqday gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee aqalka sare ayaa ku dhawaaqay arrin saameyn xun ku yeelatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Gaagaab oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa cod dheer ku sheegay in Puntland ay ku qasaartay xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay doorashada gaar ahaan Puntland aysan ka helin xuquuqdii ay uga baahneed Muqdisho isagoo hoosta ka xariiqay in madaxda dowladda gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaraabadiisa si hoose ugu taxay xilalkii muhiimka ahaa ee dowladda gaar ahaan dhinaca marka loo eego filla Soomaaliya. waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan si cadaalad ah ugu qaybin xilalka muhiimka ah dadka Soomaaliyeed balse uu reerkiisa oo kaliya siiyay asagoo dadka reer Puntland ugu baaqay inay ayahooda ka tashadaan isla markaasna ay sida uu sheegay ay ka hortagaan qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado. arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay qorshe la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lagu abuuro mucaarado badan oo kaga imaanaysa dhinacyada Soomaalida gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland oo lagu wargelinayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacan bidixaynayso. magaalada Muqdisho waxa ka socda la tashadii ugu dambeeyay ee lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. warar kala duwan oo aynu ka helay filla Soomaaliya ayaa sheegaya in heerka gabagabaal uu marayo la tashiga magacaabitaanka magaalada Muqdisho. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada kulamadii ugu dambeeyay ee lagu magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. warar kala duwan iyo macluumaadyo ay filla Soomaaliya ka helay ayaa ku waramaya in diyaar garow xoogan loogu jiro magacaabitaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyadoo ay socdaan qorshayaasha la xiriira in la magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Xasan Sheekh Maxamuud kala xulanayo siyaasiyiin dhowr ah oo xilkaas u xusul duubaya. ilaa 4 siyaasi ayaa la sheegay inay miiska iskugu soo hareen loolanka waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud qarankiisa lagu kala saaro. warka ka daawanaysan dunida TV way intaas nabadgelyo.